بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه سلام صحاب ملك السدم كاك جيتين كنتو دابا جينا كاتريس باديو يا سي سفون خشوانا كسان مركو هراء الحمد لله إلى باما هذه إسكالي ما أنت موضوع عندك كتابتين أي حاجة يروى إنا أسمي سبرا سيرا فرح بذن مع لا إذنك أكملتين حاجة يكلم يسمعهم إذن كانوا كدرتين إنا سبرا سكاس وخروح بذن أذن شيغو أن إذن صبان ليغو حمدي إلا يكرال مخلو هذا أسوء شيغي بحر soo diyaaray video aan sameynayna insha Allah soo marka video wax u xisaabsan yahay si ma ogo halkaan aad jeedin waxaan ku wadaa waraaqado hadda ka hor saaxiibtiin ba waraaqado qoraal yar oo qurux badan qoraal hadda qoray ismiye maxay yeelay inaan jaceel adiga ku qaado waxay ahayd qaybta ugu fiican ugu fiicnaad nolosheyda jise rabta कैसे हम जाने हमें क्या पता कुछ तो है तुझसे रापता रे कबीरा मान जा रे फकीरा يا فيديو ورخداس يسأل يسجدتي سمرك أنا كان الحاج على التين ما دام خوف بحو كين كراء أنا الحاج على التين warxadan ina ka soo bandhigo wax walba oo niyadda ku jira si aan ugu sheego asigana baaskar ku dhex jirtaa anigana waxyaalaha ugu talgalay oo ku soo diyaariyay markii aan war nigu daaneen hadda marka asigana idaan insha'Allah yes ha marka janaalka in mid aan ku maqneen sa ha soo dadkan salaam السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيدي السلام ورحمة مركو ورسو سلام كدي بحال متخانة سبرايز على وجو سمينا وان إشي سبرايز ك على السوق الكع. وان السوق الكع إنه. أنت ما شاء الله يا سنتا كاس أرجع تهل يعني محس ماذا إشي سبرايز ك جديد في الساعة ما. يعني هذا القدرو إيش لذا. والله I don't know that. We have okay. Like in surprise and I get it to go khana sana. Surprise surprise la wa. Wa salaam horta en ujeedin oo soo kalkay aanu ma haya aanu markii khar waali idham fand. Soo kalkay la saasa soo kalkay saa. Okay. Takwa sahay. Okay. Taad yar tan tah nasan aqwa dar khala fuga. Okay. Saat kor aisyin berkala proses dalam hal proses dalam karena so mereka ane kan pun dia. Kita amal aisyu berita. Kobi lah. Kobi, kobi aza. Mereka so mereka berkata kobi lah, tapi mereka kufaran adik yang lagi. Sah. Tapi ane ya up, dat kena mulu itu tak saat sembilan puluh. Okay. Saat ke يا أبي جالسني لكني سوف أيجن هو إحنا سنفرن أبي جالني جد سبحان الله لكن وخذ أنتو هرس وأركو يا ما أرك يا أخينا لازم فر فر ما أرك ثاي مرت ديار متهي يا أنا خلاص أنا إنه جيبي بنور في دار ما هو إن شاء الله شيء ولد حلو في لابا بس إن شاء الله في لابا ما بين حملينا يا أنا أرك بنتين أنا هرس هذي شو اللي قاعد دي أرك بنتين أكيا مو أنا اللي كان برنامج كاسمه فهمي كرا وغوري موكو سلامي جايل كيجيو الله يعزك وكاخر حبيبتي اوكي سلام كدب وحا هبالة إنان آد كو جعل هاي جعل فربضان إنان كو خالو وامد آد أديك هاي إيه كان ستي يا أوكوس والله حبوري سابقني باي ku dhawaad 2 sano ayaan is qabnaa inta ugu badan nolosheena waxaan ku qaadanay farxad alxamdulillah alxamdulillah baama dinaa kale waxaan isla soo marnay imtixaan adag oo dhanka nolosha ah sidaas oo ay tahay alxamdulillah wali allah wuxuu inaga dhigay kuwii gacmaha is qabsaday kana gudbay caqabad kasta يا صح حقيقة جبر كستا وحي كوها مني سا لأنه ناكسن ونولش معنى هذا لفهمة فرحة سيا جعل سيا قرب تاجن يا لايك نور الدين أنا عمل أوكي أوكي نولش يديو أنت بوان
waan ka haystaa yaa si hadda dhahay amula thank you inaad si laba jibaarto waan rabaa yaa intaa in ka bad maartaa baby muhiimadda warqadahan aan kuugu soo qoray ereyadan weli maanan kuu sheegin okay waxaad suguub intaas waabina ii sheegtid xabiibi warqadahan kuwa ugu dambeeya qoraalada ku qoran way kaa farxin doonaan serious okay ka hor waxaan rabaa inaan wax yar ku xusuusiyo let's go hore waxa igu tiray go'aanka ahaa ana xisaabku maqlay waxaali ah okay hore waxa igu tiray go'aanka ahaa inaad adiga noloshayda inaad adiga nolosha kula wadaago wuxuu ahaa go'aankii ugu wanaagsanaa noloshayda baan maaha haddana waa kuu celiya anigana sidoo kale noloshaada inaan qayb ka noqdo waxay ahayd mid aad ii farxad gelisa dad runa thank you labada qof ee nolosha wadaagay markay aad iskugu faraxsan yihiin waxa kaliya ee niyadoodu ku soo dhacayo waa inay ubad yeeshaan si farxadooda u dhammaystiranto saxaabaan ma anigii adiga oo muddo yar isqabna ayaa ilaahay ubad nasiiyey tah alxamdulilah laakiin uma qorneyn in dunidan waxay laakiin uma qorneyn in dunidan uu ku soo biiro ceeshna uu ka cuno allah ayay mahad u sugnaatee saxa wax walba alxamdulilah kulishi alxamdulilah calaa kulli xaal arrintaas kadib mar walba waxaan niyadda ku haysay ina ilaahay ubad kale nasiiyo aan ku farxno baa ma ahay maxaa kaas hadda inta uu soo qoray xataa asxaabta nagu xiran mar walba ayay inoogu duceeyaan in ilaahay ubad nasiimaho baa ma aha aan markhaatiya ka idinka markhaatiya ka tihiin waaga isguursanay ilaah maa waagan video walba oo ani adi nagu saabsan ilaahayow snapchat xataa ahaado hal qof xitaa waa arkay oo ku dhahaa ilaahay ubad khayr qab ilaahay idin sii taas horta anaa markhaati ka ma idin xaqiraya horta taas ducada waalidkeennana mar kasta ma istaagi jireen baa ma aha ayagan sidoo kale waanu duceeyaan thank you ducada waalidka tan adiga iyo aniga tan asxaabta iyo walaalaha na jecelba allah wuu aqbale oo ducada ilaahay wuu aqbale okay okay waraa kulee Really? Are you serious? Are you serious? Huh? I can't believe. Manta jebi wa her sare farxadan dareemay la mukobi karo mudan u samreene mudan u dafreene riyadi mola norume kolkan bebe weyno ahaate mudan u samreene mudan u dafreene riyadi mola norume kolkan bebe weyno ahaate manta maalmaha way ka duwan tahay taashka wa ku noore baby you're so beautiful alhamdulillah حل يبدو بيس نيدك يا عين الحمد لله الحمد لله أفكي بقى جوخة كمي حالي نعيب شاكتب كنت من مركز لأينا فيديو وري لما أنا بحي السور دياري وحي دي الساسة Okay, kan nuxus kasi u dhijiyo haa anuu waa buuxsan bay qura ya kulay ay alhamdulillah
mar dhow insha allah aba ayaa noqonaysaa bebsi waa akhri jirtaa hada mar dhow insha allah aba ayaa noqonaysaa anigana hooyo alhamdulillah. I love you my king, I love you too my queen. Alhamdulillah. Say alhamdulillah. Yeah. Alhamdulillah. Eh, alhamdulillah shukr alamin. Ilaahuma. Ilaah ka tarayna. Durba ay waad ma tahay. Min adduunka ay ku soo biiraan nolosheen ay ku soo biiraan insha Allah. Insha Allah. Bila bar khadmaysan dhamaanin. Waxaan jeclahay inaan arko ilmo adiga aabba u tahay. Inaan aniga hooyo u noqdo. Waxaan arkay hadallo badan oo i dhaawacayo oo la ii soo qorayo ayaa adigana waxaad ahayd dhiirigeliyaha nolosheeda marna ma dareemin dhaawac ama niyad-jab. Waxay siisay farxad aan weligay ku hamin jiray inaan helo ruux i daneeya i farxad geliya murugada iga ilaaliya alxamdulillah waa helay. Waxaad taa qofka keliya aan jecel dhab u qaaday haddaad maanta jecel isiin lahayn aniga miyaan jecel kuu qaadi lahaa. Yeah, gacan is dhaafsaa gacan ku jira. Okay, umaleena inay jirto noloshan mid ka qurux badan. Alxamdulillah, ilaahay wax walba ilaahay mahadiisa. Waayo waad u qalantaa aabe inaad noqoto markato markastaa kabada. Allah waxaan ka baryay jiray inuu aniga adiga awlaadna kala siiyey ilaahay hadda alxamdulillah waa na siiyey alxamdulillah. Wax badan niyadda ku hayn wax badan waa sugeyn alxamdulillah. I'm so happy. Ani wallahi ina hadda waxay ugu waajib ilaahay hortiisa inaan istaago oo la barakaa shukri aad tugto alxamdulillah aad dhaho. Ana markaa fiirinayo haddii aan ogaan lahaa markaas qalbigayga oo markaas ay arki lahayd sida u badbaaday ma la qiyaasi karo. Ilaahay un baa ogaan ma rabin inaan yacni meeshaan aan ka shaqeeyo sababta ah xaadigay kulmise waa u sheegi kari sabraas waa ugu dhigi kari. Waxaan jeclaystay maantana aniga xaadigayga iyo iminkaba kaga farxiyay inuu maanta nagu soo biiray owlaad qaata caafimaad qabta saas laagdigeeda aa maanta halkaa isu istaagay aan idinkuga sheegay inaan maanta anigan uur aan leeyahay asigan u sheegay. Haddana waxaad u kacsanaa saalisa igu ducan jirteen inaan maantana ay igu ducaysaan inuu ilaahay ka dhigo mid qaad qabay oo caafimaad qabay insha allah. Muxaakaa iska dhammaan ana si kale gooni u hadla. Okay, hadi laakiin alxamdulillah I'm so happy wa faraxsan ah too happy ina ay faraxsan arabti wa faraxsan ah thank you ilaahay ma hada iska la wiligeen wa faraxsan ah haddana wa faraxsan aleena. Okay, ani kan oo ma santihin sabto yeah ana horta markaa had saasi dhahday ee maanta waxayna baraafatina ahaadaan waan jeclahay. Laakiin waxaa jirta dad badan oo waqtigii ay isguursan ilaa hadda maalin kasta noogu ducay awlaad in Ilaahay nasiyo. Soo dadkaas oo qalbiga iska jecelnaa Ilaahay tartiisa isku jecelnahay dadkaas oo maalin kasta noo ducaynayaan dadka qaar oo weliba si khaas ah noogu soo ducaynaa salaad walba markay dugtaan noodin aad riisho dadka qaar xataa ku dhahaa aad riisho oo aad uur laha ku wariyood maaha ku min saasaa arkay. Dadkaas waa ku qasban yihiin waxyaalaha qaar in micnaha lala wadaago waa soo bigara ani videogan hadda weli youtube kuma la soo dhigin hadda haddii raba waxay profit waa kaleyi karaa laakiin hadda intaa video duwan dadkaasaa niyadda iga soo dhacay wax ma laga qarin karo waa mudantiin inaa wax walba nala wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.